madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay wiilkiisa inuusan ka soo cararin dalka turkiga kadib markii uu ku lug yeeshay dhowaan shil gaari oo ka dhacay wado weyn oo mashquul badan magaalada istanbul soddonkii bishii nofembar aynu kasoo gudubnay waxauu intaasi ku daray madaxweynaha inuu kula taliyay wiilkiisa inuu dib ugu laabto dalka turkiga isla markaana uu kasoo hor muuqdo maxkamadda usoo saartay warqadda isaga lagu soo xirayo waraysi gaara oo uu siiyey wakaalada wararka e b isagoo ku sugan dalka maraykanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayuu ku sheegay in wiilkiisa oo afartan sano jir ah uu yahay nin dhakhtara oo ku sugnaa goobta shilka uu ka dhacay muddo saacadaa kadibna uu tagay isbital ka la geeyay wiilka dhaawaca ku galay shilka uu isaga ku lug lahaa waxay ahayd arrin shil ah wiilkayga ma uusan ka cararin dalka turkiga waxa uu qabsaday qareen difaaca markii uu shilka dhacay kadib ayuu yiri madaxweyne xassan sheikh maxamuud oo sidoo kale sheegay inaysan jirin amar lagu soo xirayo wiilkiisa oo kasoo baxay maxkamada sare ee dalka turkiga waxa uu sheegay wiilkiisa inuu yahay nin ganacsadaa oo dalka turkiga si caadi a uga soo safray yunis imra gosar oo soddon iyo sideed sana jir ahaa oo mooteley ahaa ayaa ku dhintay shilkaa si uu ku lugto lahaa ويل كم حسن الشيخ محمود أو محمد لجو مجا وحنا ننكاسي جاري دعوة بشي صدق كي بشي لحم الموت كدب أيو لحدي بشان ديسمبر وقول إنتي إثبت الكي أوجي في مجال هذا إسطنبول maxkamad ku taalla dalka turkiga ayaa la sheegay inay bixisay amar ah in wiilka xasan sheekh maxamuud uusan ka bixi karin dalkaasi isla markaana su-aalo lagu weydiinayay goob markaasi lagu hayay balse markii dambe lama oga qaabkii uu uga soo baxay wadankaasi turkiga wax yar kadib markii uu geeriyooday wiilka uu markaasi shilka ku dhaawacay waxaan kala hadlay inuu dib ugu laabto dalka turkiga wiilkeyga oo kasoo muuqdo maxkamadda halkaasi ku taalla ayuu yiri madaxweyne xasan sheikh maxamuud laakiin wiilkeyga waa nin weyn go-aankiisa isaga ayaa iska leh laakiin talada aan siiyey ayaa sidaasi ah ayuu hadalkiisa raaciyay madaxweyne xasan sheikh maxamuud madaxweynaha ayaa u tacsiyeeyey qoyska ninka dhintay waxa uu sheegay inuu markaasi la wadaagayo murugada iyo xanuunka ay dareemayaan waxaan rabaa inaan fursadan uga faa-iideysto inaan tacsi u diro qoyska oo aan garanaynin si aan ula xiriiro ayuu yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo wareysi siiyey wakaaladda wararka e b waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynaha inuu aada uga xun yahay dhimashada iyo shilkaasi uu ku logto lahaa wiilkiisa axaddii lasoo dhaafay boqolaal qof oo ka tirsan kuwa ku shaqaysta mootooyinka magaalada istanbul ayaa dhigay banaanbax ay kaga dalbanayeen dowladda turkiga si deg deg a in loo soo qabto wiilka madaxweyne xasan sheikh maxamuud isla markaana lasoo hortaago cadaaladda maalintii isniintii diblomaasiyiin sare o soomaaliyeed oo ku sugan dalka turkiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka a b in gaariga uu watay wiilka xasan sheikh maxamuud ay leedahay safaaradda soomaaliya ee dalka turkiga qoyska madaxweynaha ayaa ku socdaala inta badan baasaboorka diblomaasiga waxayna horay ugu noolaayeen gudaha dalkaasi turkiga turkiga ayaa xiriir dhow waxa uu la samaystay soomaaliya sannadkii labadii kun iyo kow iyo tobankii markaasi oo madaxweyne erdogan oo ahaa xilligaasi ra-iisul wasaare booqasho taariikhi a uu ku yimid magaalada muqdisho xilli dalka soomaaliya ay ka jirtay macluul iyo abaar xooggan oo kumanaan ay ku dhinteen turkiga ayaa waxa uu siiyey soomaaliya gargaar bini-aadanimo oo deg dega xilligaasi waxaana kadib uu ka dhisay magaalada muqdisho saldhig weyn oo lagu tababaro ciidamada militariga soomaaliya sidoo kale iskuullo isbitaallo ayuu ka hirgeliyey waxaana turkiga uu ka mid yahay saaxiibada ugu weyn ee dowladda soomaaliya xilligan